Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu resource-ka badan leh ambaba la isku halayn karo resource-kooda. soo ajaanib ay noo imanaya wax noogu imanaya waa inaan waddankeenu secure yahay uu nabadgelyo yahay wasiirada halkan jooga iyo madaxda kale ee halkan iyaguna isugu yimi hay'adaha caalamiga ah iyo ganacsatada kale halkan jooga dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. runtii maanta farxad weyn bay noo tahay amba aniga ay tahay si gaar ah in lagu soo bandhigayo kheyraadka waddankeena halkan oo shalay hore si fiican loo soo bandhigay. runtii wax aad iyo aad loogu diirsada ah. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu resource-ka badan leh ambaba la isku halayn karo resource-kooda haday tahay macdanta xoolaha dalxiiska iyo waxyaalo fara badan oo kale. runtii qiimaha fara badan leen leenahay wuxuu u baahan yahay in la ilaashado oo nabadgeliyo. waxaasoo ajaanib ay noo imanaya wax noogu imanaya waa inaan waddankeenu secure yahay uu nabadgelyo yahay. runtii waxa weeyaan waxaynu ku gaari karnaa meel amba aynu wax ku igsan karnaana waxa weeyaan waa iskaashiga iyo inaynu nahay maaragtay dad dadaalo oo runtii wax soo saarkooda ka dhaweyn kara. runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda energy-ga iyo mineralska wasiirka iyo DG iyo madaxdii kale way joogaan. waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you very much. I would like also to thank you for all the other delegates from all the way from maybe different kind of countries, and thank you very much.